halaga hadlo والله أنا بينكو شيء جين قبل بدن على لوق يقصوا قلنا وحدان ساسي ساسا لو سمعي سلو سلو هذا جيس السنة دو مش أنا أنا أرون تكرر ده ولا لا وحي نعها إن نع وحي جعلنا أنا ويلكم رسبكت أو هاي قفل بأني لكن رون طالع هذا مشان ما فهمتي ها وإلا هذا وحن وح أملي سو وح إني هنا هنا هو هنا والله وح كصوب هذا ماذا حق بسيه برنامج كده هذا مرسيه reality this is reality wax jira way this is true way gabar kala kasa oo isheeg maxaa la dhaha oo reer suuudiyaan ah suuudey joogta waxay dhahdaa waxa ah shaqaalo haye gabadhii maashan isku barna way baxday suuudey tagtay adi waxay idha isku baratay inta isku barana UK haye way baxday waxay dhahday soo qorto reer suuudiga ku dhalatay reer suuudiyaan oo suuudiga soo qorto suuudiya u laabtay haye waxay idhaahday kuwi aan u shaqeynayay haa dhahe ah habeen loo bii xoog jireen macalnaago macalniman tooreya inta leega saaray dhahday hadaa sheegtid alla ku akasiha astardiye waxay dhahday aabeya u sheegay maqla abeya u tagaa u sheegay waxa yiri inaa aamusnaa baastaradii adaa been lay inaya ummad islaam aka nabad galaan adaa dulmi lay ee allah abeed dhalawaya gabadhaadii ku imaad ku dhada waalay taabte oo adiga aad dhaysid may been lay adaa ee adaa qaldan adduunyada saaniga ku joognaa saana ku joognaa baaniga madaxa qabsaday لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أنا وحن صومر وابان مركان مغلدت كان هبو والله بالله تلا أنا قوايا ابن هبين إيمان الصبح دي مركان كعولا بين مكشيغا مسجاشي وآخريا والي صوعا واكا قبطا ألو سلو ساسي ساسالي وسمي labadan bir walaal baan ku sheegay maalin ku soo wacnaa haba ma ku dhihina waaliso telefoonkayga dinab disturb ay saaran subaxdii markaa ka coosaas bag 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 ma tan waaliso wuxuu soo sanad lagu sameey sasa la yele abtiga ay xoge adeerkay ay dilay san waaye lugaa laga jibiye meesha sa magfa story not wall but haba gibdo wada oonayaan oo Soomaaliya joogo ay soo wacwaan ani qoraal isoo dir wax loo wasalwo inta lagu heysta sanad lagu ninki ay dilay كي هذا إقبا وإجراء وان أنا قارمة أنا قا إسبدلي دونا قارمة أنا قا إن مرات إسكو فيرنا رمت إسكو شجنا إسنا الصومالي أي إسعاونا قارمة أنا هل صاوع مركل الجارو أنت كسر ما هوشيت إن عك قبها أنا مي فهمت هذا أنت وحري كرا وحري أنا because هاي هو أبو ومشي ما تعلم مشي وحتى تعلم abuse why abuse نه إد أقول أنت ملهان رنت عن كذا نوع قبلة إسدلين ما قب قبلة كسا إسدلين ما قبلة كسا بلود قبلة حتى وح كسا أذي أو جير كود كذا نعسدان أو إنجليز كله جوجو أو إلى جوجو today حتى أنت أنا صوفول البرنامج كان مرا يحي سوقرته عاو باشالك أدونك كن بانا مال إسارن سلو هيا محس ميربتا كلاب إي بلايا وصعدا ها أوكي ولا لو حما أسكدافتي مايا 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 إذا هذا يا سو دافا إذا هذا محا أنا مسلمي هي أنا جيسوس كريست أمسنا هاي سلو محا كو قد عادي مكو دهنا مسلمي ماذا واكب حي مكو دهنا ولا لي سلو محا وركنا أوو داري سبحان الله الملك واي اذا ما لسو دباتي واي لسو دباتي ها وحده نينا لي غو دره او اده اه ما فهمت لا لله هي اورا قاده دهده هي يا يسو حلابه دهده نينك انا نينك مركا هوي ابا او تغ وحده هوي ابا نينك مريب يعني عليك فرو هوي ابا وي ديدن إلا إلا هذا كطال له نينك لعقه هستا نين لعق هستو واي وتاجره
فهمتي marka ayiga dhan waxooda waxa waaba ogaada ba anay lacagtaas la rabaan soomaali iyo lacag ya kala reebi karaa gabadha cabaadu sima u jeedaan lacagtaas u jeedaan صح hog yuba yusilac yirfaad yuqurun yibakhti yijini jini soomaali la war cadaan gaal ee aan la noolahay anay gaal ala noolaa yani a shared accommodation iskula jirne a ugu sheekeeye madaxa qabsate gaal waa gaal xaq iskama dhaqaan ilaahna ma aaminsano laakiin at least naxariis ay leeyihiin at least naxariis ay leeyihiin soomaali carab waa kaasaa ku naxariistaan jidkaasina kugu arkaan waxay ku dhahaan xaaga galaane maa dhalay hooyadadii aabeed ma aani reality waxa waaye habow change haddii la sameyn waayo wixii idinka aad dhashay new generation aad dhala rabto mugta habow sugaa mid kuu sheega marka anaga generationka ana 28 sanaa jiraa alxamdulilah ma fahante new generation aa soo wada socdaan haddii hadda wax laga qabo waayo arintan new generationka baaba zero ee gaare wallaahi oo billaahi oo tallaa waxaa arkaysiin new generationka yigoo ka darana arkaysiin dadkan wax loo qabo waaye if we don't change maanto haddaa isbedeli waayna maanto realityga oo saxda ee tambeen waaye isdhowsine oo saxdaa arkaysiin haddaa soomaali isbedeli waayseen ilmihiina meelaha ku xeraysiin la xoogaayo la bahdilaayo la rafaadinaayo yaa 24 saac waxaa maqla eedda aa i dishe ha adeeraa i xooga abti aa i dilay saan waaye anaga marka waa dhegaysanaynaa waa aamusaynaa ma fahantay abo waa dhegaysanaynaa berina caadi waa mid kalaa maqlaynaa and then beri beri dambe mid kalaa maqlaynaa and then again and again way sii socone goorma dhihi doonaa waxaan hala iska dhaafo isheeg habow cause I wanna know ana inaa ogaadaa rabaa goorta waxaan dhammaa doonaan rabaa inaa ogaadaa ana hala isoo sheego please haddii la ogyahay because waxaan mu adkaysan karay anymore ani cashiyarisa mu adkaysan karay storigeeda gabdhaha meesha igula jira mu adkaysan karay ani waxaan soo maray mu adkaysan karay gabar soomaali oo muslin ah ama wax walba ha ahaato oo muslin ah mu adkaysan karay inaan maqlo saana ligu sameey mu adkaysan karay runta aan isku sheegno habow runta aan isku sheegno naam bini aadan runta kugu naco bini aadan wajiha kale ahaanin laakiin ilaahay ilaahay xabaq ilaahay mar walba ilaahay ku xirnaa ilaahayna ka cabso ani warka waa soo gebagabe ma fahantaabo laakiin ana midaan ku dhahaa midaan ku dhahaa waxa waa aakhiro yaa waa u wada soconaa eh maalinta bunkas la yeeriyo waraayo war yaa iyo cadaab aa dad badan u sugaa ana intaasaa kusoo gebagabeya ani warkee because waxa waa adi maantana waa hadli kartaa laakiin cid kaa maqlaysa ma lahan silent killer sudiya caba ayro waxaan noqday in speechless hadalkii ay ka dhumay because you are very smart mashaallah tabaarakallah thank you hello you are very very smart aqliga adiga kugu jiro hooyooyinka kuma jiraan sax soomaalina waxay kuleeyihiin kulli soore farid baa tahay I love you reer commenti ana habo dad waxa jiraan wallaahi oo wax soo mareen oo dadka naco ma fahante ani wallaahi waa qalbi nadiif alxamdulilah salaadeydii ilaahay ku xiranahay gabar wanaagsana ahay waa shaqaystaa waxaasaa soo mareen mahane ani okay ahay qof walba respectaa siiyaa qof walba waa soo dhaweystaa wixii shalay igu dhacay ana cid aa u joojinaya ma lahan laakiin ana inaa dadka oo waxaan lagu sameyn raba inaa ka celiyaa raba hadaa ka celi karo ilaaha wax celi karee ma fahante marka habow barnaamijka intaasaa kusoo gebagabeeya ani waxaadii wixii aa sameyn laheyd sii wado waa ku dhegeysanaani
سويها هلا ويدي محاد وقدم بين وقدم بين أي سن ولي لا وكرم ها وح وح أدوري جاه المام كن وما حي فوق سوي دي هبرت شم هذا بسوي دي سي عشي عشي ريسي وحلو سمعي أوكي تزت ها أوكي هبرير هرتا عاوه ونقض بيسي like a president صح وبدا عاوه اسوجي دي سي I think I done it واسمي ان خطبه عاوه اسوجي دي سي داد بدن او صومالي اه او هويوين اه ان واغ او بري اه الهي كاغ بري هرتا امين انت ان ايه لهي بقى ده هنسا وحد لهي ده بقى ده قاعد اسمي سي صح ان وحسو قري والله سو والله حسو قري والله انا قاعد سو اركمل لقن عليس اه او ويل ير لو خره وا كسو يابي اوكي marka waxa ku sheega waxa waayo waqtigaaga qaaliga ah Adna Sisi, thank you very much. Jamal Sodo, thank you very much. Bakule, aniga I inta igu xiran, I inta Somali oo damir leh. Kulligo igu xiran, kule, thank you very much. Okay? And waxa wax ba ka daran. Waxaan aniga ka codsanaya, kule law boqolna idaawanaysa. Aniga garkaaga ku haysto oo aan ku barayaa gabadha yar ee xashiishka. iy qamriga iy wax walba hooyo iy aaba iy ehel ka dhigatay oo leh cidna ma qabo waxaad iga gaarsiisaa dad Soomaaliyeed oo jecel oo garab istaagay oo hooyada Allah u naxariisay qabriga waas Allah ugu dhiga anaga hooyada go bedeli karno way dhimatay laakiin inaan garab istaagno tasiga gaarsi diyaar waab inaan jecelna hay inay baaqeedna soo gaari inaan u duceynayna inay Soomaali caawa inta ku dhageysanayse ay ka wada damqatay gabadha sida loo heli lahayn ana falkeeda keenay falkeedana galaya diyaar waa boo ogtahay adna ilaahay khayra ku sii habo sida anay si sharaf leh ugu soo dhaweeyay programkaadi iyo TikTok aan marka insha Allah habo waa kula soo hadla nambarkaadi waa haya mid kala ku dhirebna waxay tahay wax ku maad elina sida dawladda xagga dawladda ay igala caawisay wax walbo iyo hadda meeshan joog ma sheega location kiga la ka ada og sida ay caawisay wax walba ay sameysay wiligay ku ilowaane wiligay ku ilowaay thank you very much in waxa ti saaran u baagutay gabar yar oo Soomaaliyeed ee caawinaad u baahan ee adiga wax soo dabarto meel si soo istaajisaa tahay aniga ku push kare waan ku riixay lay bas maad in marka waxaan ku rajaynayaa nolol wanaagsan waana kula socdaa waana isla joognaa marbana waa isla hadlaynaa TikTok hadaa live soo gala bari live ba soo galaya bari waxaan wareysanayaa waraysi bari aan qaadi doono insha Allah I think it will be dul gariirka TikTok baraha bulshada qofka ugu saameynta badan baraha bulshada qofka ugu saameynta badan ayaan wareysi qof oo asaga niciisa ka socdo ayaan wareysan doona okay marka insha Allah bi idnillahi kariim bari waxaan soo galayaa bari hadaan soo galin sabtiga 6 saac soo gala waxaan isku dayayaa bari inaan soo galo subaxdii hore waa shaqeynaa aniga 7 jeer weega boxina aada hadaan maxaa lagu dhaa soo feerta min ma soconaysaa I cannot sit and listen everything waa baxaa waa soo feerta ma xaggaas ku soo feerta ma wixii baa iska soo dhaqaa tasbixiga qaataa waa iska tukada baante marka bari marka boxinka ka soo baxo insha Allah bi idnillahi kariim meela aada ya mesh marka ka imaado xaafad baan tagayaa hotelkayga tagayaa birirta moogtib meel waxa jirta oo aan seexna bari hotelkayga tagayaa waa seexanaya insha Allah bi idnillahi kariim suwaysina adira I love you adiga labadaada
super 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 injaliyadaada dhameeyti sootay swedish ka dhahan marka waxaan ku sheegaa waxa waaya oo kula soconaya somali youthna halkaan anoo ka faa'iideysanaya waxa idin leeyahay is ilaaliya ilaahay wax ilaaliya haddaa soomaali lagu geynaana please and please waxaan talo ku siinayaa habartii odiga lacag ka qaad without money ha bixin you understand me lacag intaa ka qaadid iyo hooyada iyo aabaha waxaa leedahay soomaali ma iwadahaa $2,000 isii qofka allah iyo friend iyo cousin ama iyo ase wallahi kala aad u dhiibanaysa waxaa leedahay ilaan say wallahi lacag iska ma dhacay sida habreena waa ma ahayn waa wax la isku aamini kara aad u dhiibanaysa lacagta waxaa leedahay ii ilaali abaay kunkan 500 tomorrow hadaa u baahdo on snapchat ka kala soo hadla way u caawinaysa way ku caawinaysa passportkaagana dhiila la galaysa passport adiga leedahay dad hasiinin halkaas gasha من هذيك هذا الراعي بصومالي محاك يجرو صومالي هدي تجيس محاب صومالي كل هذي نيسا why you going to Somalia قرحة أباها أنت مراك تك for what reason مال أو المها ولا قص العنابة وابل اللي قص العنا ولا كوبا بينها سكو هذين الصومال تاسع إذن صومالي هد جواري ولا شيء دشوا حيس ميسا إنك دش كينا وحال الصومالي اللي جودا إن إما خلص الله جاي وياسمين هوا كسلامة وحال هه صومالي اللي جينا مركز حيت رح مكون شيء ها aniga i need £2,000 ingiriiska deganta £2,000 u baahanahay then waxay tiri passportka ay ku soo saqajama karta malaha number 1 habar yar hanana way ila soconaysa socon socon meel ba aan taga every day na waxa kala hadlaya whatsapp ee maxaa lagu dhahay ii sheeg passportkiina sawir ka qaada idin lay asxaabtiina u diro passportkiina sawir ka qaata asxaabtiina u diro way tala hadda soomaali u socoto hadii ka don't go to somalia why going to somalia passportkaaga u dirso nageed ama u dirso qof kale tag picture somalia u socdaaye habarta lacag ka qaad ka qaad habarta lacag qof kale u dhiboosay wallahi ma ka xabay ma ka cunaye u ku hayna maxay soo qortay أول ريكوس كاجا وأخبري اللي حد إمتي وأكو قابلها بالمعان فرنينا وحا قدرها هبرها صومالي ذا والوالن وإلمه اللقي إلمه اللقي حد دوها اللقي وها اللقي وها اللقذين حد دوار بان إذين هيا خويا الصومالي ذا السويدان دقن هل كان زهر سويد دوا حبيبتي حد دابي تفرينا قدرة حد دانا كوني هل بخولة قد داوريسي فرينا قدرة ناكتها هبر قدر واي وعير وأيان لا ناهيدا دعقبتو انوكو هباري ماهي بليز شمهاد دقيتو شكلا المها انت يودي 2020 في حراق حوتيقة يتوغا حراق حوتيقة المها كرر دناك تاس كشكي اذي اسباس بورك اذن واهايا ناهيدا نينكي المها دلي والباتن جروا شقيستا وري حايو مثلا وارير حي واي الما واي حاسن ماذا سيدي كما عرفتين حاسن ماذا هركز تاغن المه ابيه وديد معك تمقع عيدا يدين شيغا وحلا قريبة ما هاي ماني وحلا قريبة ما هاي وعد الله وعد الله برتا سلسو صوريا ماني ونو فيسان تاغن هاي معك تبغى عدنا شيء قصو إيه وش شك وحالة ده سعدية عبد الناصر عبد الله هلا اسمك المجرى I have your passport here باسبور كا قبرت سكو هيا سعدية عبد الناصر عبد الله يا لو قلناها دو سفنس كمد بريار يا بايش هل كسكا بافريا مي مقشا المها حريها قحوتيك قد قيسي سعر سعدي هي سو خريسا الما حريها قحوتك اجي في سوق لنايا نينك مسكينك اه
ee masaakiinka ah ee ganacsatada ah halkaas aad u gashay ma ilmihiisa siisid adiga intaaba xariiq xoota ilmo geynaya ani aqoon maan kuu leeyahay I have your passport waa waca aamuso aamuso waa waca uma wicin ar ii duuba asxaan haddaa haysin ii duuba waa waca aamuso weli ma wicin no face mabay taqaana saacadaha dambe habargada sideedan ka horeeya xabadkayga qaawan ka qarsada su magaceed waxaan ku qorayaa abaana dhibidinidaadi wallaa isku celiy wallaa isku celiy wallaa qosol qosol maanta dhanaa oynayse iska cufu so uma jeedina waa wucooyaa wiinina drama kulaha shabaa alla fariibsanayey isma isku dir magaceeda ma magace magaceeda ahaa magacee saxda ahaa yani waaba idiin sheegee I have her number ilma adeer rayaalo maxaa meesha laisku waxaynayaa baasboorkeedaaba hayaa laagtida kaxaa sheegaysiin saacadii cabdinaasir cabdullaahi ayaa lagu dhahaa waa naag habargidiraa tahay ceeraa tahay ayaa laaq tahay aniga ma idin kala jecli ma fahantay wiilka maskiinka oo habargidir oo isna reexaayo ah oo boqorka ah oo maskiinka ilmihiisa sii xeryaa qaxootiga xad kala raasataa su-aal baa ku weydi war dadka xumaa ilmihaad xeryaha qaxootiga kala raasatay war saacadan 2024 haddaa adiga inaa rabtid xero qaxooti aad gashid goodatu xero qaxooti ilmaha xero qaxooti xad kala raasatay taada kale ninka waa habargidir oo maskiina mafahant waa ilmo waa reer xaayo waa culumo moogta cidaa sayto aad ma taqaane soomaaliya taqaane waa dad culumo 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 zaa-ir ee xaayo dad waxaa waaye ahludiin oo ahlu sharaf ah sax soomaalitu inay isdhasho war mu haysid idinka reer xaayo dad culumo ah waaye ninkii waxay nin waxay aroostay ii sheega darasma dad culumo waaye culumo waa dadka sayto ninkii ninbay aroostay nin ogaadeen bay aroostay waa idiin sheegaa dhegaysto nin ogaadeen bay aroostay oo cowliyaan ah kan masaakiinka ah oo habargudirta ah waxay ku cabsiinaysaa kii cowliyaan waxay leedahaya ani nin cowliyaana iqaba moogto halow nin cowliyaana ani iqaba moogto naaheed waxaa kuu sheegaa cowliyaan dad ma dulmiyo anaa hadda runta kuu sheegaa indhihii dhegaha kala furo waa culummadii ogaadeen cowliyaanka maad cowliyaanka wax ma dulmiyaan cowliyaan wax ma dulmiyo runta hadda idiin sheegaa dad nasab ah ahludiin ah anaa kusoo dhex koray adeeradaya ah dad nasab ah ahludiin ah idinka ma aragteen ogaadeenka kenya degma aragta ogaadeenka kenya kenya ku ogaadeenka kenya joogo waxay dhahayaan kenya unukaa iskale car waa kaasi qof haddaad ii keentaa xaal baan bixinaa soomaaliyey ii soo raadiyo qof ogaadeen ah oo cowliyaan ah oo intuu bulsho dagaal ka galay oo ku faanay kenya anaa iskale ma dhacayso bikoos dhaqankaas malaha ha dadka nagu soo qaxay kuwa nagu soo ogaadeenka kale nagu soo qaxay adduunka gubay waxla qariya arrimahaye halow dadka sharafta leh oo cowliyaanka ka dhammaada idin leeyahay naagta habargidirna adeer ina adeere ana wax kuu sheega ma fahant naag telefoonka ma qabanayse aabaha maysays inkaad qabtad xero qaxooti bay ilmo kasoo jeedinaysaa duqd ayuu okay no am not okay because jug baa igu soo kacday cowliyaanka markii iyo habargidir wax laga sheega balaayo baa igu kacdo mfaad injirta ee cuncunaysa marka inaan babiyo waa injirta yiri naagta waa inaa adeertay nin kale waa inaa adeerka waa adigu waa adiga reerkaaga kashadata maqli jirta soomaaliya
reerkaaga ka shidantay no face baan taagaan waxa iga galay ikaba reerkaaga ka guriga ka shidantay wacada loo wacada ninkan halkaas aan fariisilay naagta kaso ku istaag lahay go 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 waa waa shabaad ma qabanaysaa shabaad naagta wayna daawanaysaa life kana ka baxday I'm not funny I'm telling the truth naagta way soo wacday miya inta afka taagay suuba ilma adeer yaalo naaqaba alla ku qabantay ku soo qabtay حق حوثي خرب دونت ويدي سيقص الاستير والله وكفر حسيقا مس سوق السوق وحيدين شيء عرور هدا عروري بس بره الله هايا باي باي لا قدر الله الله يسوي سوا عضل إنا لك له هري إن السوق قال كعيا كاي ما ده أنا نو في ستة أجر هاي السوق وعد الله أو وعد الله إنا لك له هري إن إلا قدر الله الله يسوي سوا هيا هيا نك عوليان كأدركي إلى أدركي وأكر وهايا وعلى الله وعلى الله عبد محمد متان ورير قارس وعلى الله أنو إي أوكي هاي يا عولي أدري هذا وعلى مركا قد كبا حالو قارس وعلى أدري وشو وعلى سويدك waxay soo qortay cawliyaan adigoo raadsaday xabsiga xabsiga ka suqyaha xabsiga ka naaisin waa shoshu ma joogtaa Soomaaliga ay akhri bye bye shoshu suq shoshu oo ku soo saara Soomaaliga ku soo diray ay akhri Soomaaliga laga habaaray shoshu soo qabsa kaalab Soomaaliga ay akhri